waxa horteeda fadhiya maxamed saciid bike abdinimo kugu daransoon karana may aad baad mahadsantay muna watay bike waxaan horta aad ugu faraxsanahay inaad horteeda fadhida adiga iyo fanaaniintan xidigaha geeska oo inta badan soomaalida ama dhammaanba inta afka soomaaliga ku hadasha meeshay doontaha joogta ama hadegto ay aad u xiiseeyaan bal waxaad horta warbixin yar iga siisaa fanaaniintan xidigaha geeska kooxdan goortii la aasaasay iyo weliba sidii loo aasaasay iyo magaca sidii loogu bixiyey waxaad ku xulateen magacaas aad baad mahadsantahay horta magacaas sidiisaba waxaa bixiyey aboonkayga caanka xasan dhuxul laabsaalax oo aboonkaasaa bixiyey magaca xidigaha geesku waa dad midoobay markii horeba iyagoon koox lahayn ay isu keeneen ahmiyadooda kala duwan ee fanaaniintu qof waliba hibadii ay isu keeneen markaa sidaa darteed koox bay ku noqdeen waxay leeyihiin maamul guddoomiye guddoomiye ku-xigeen xoghayn aan ku kala sheego xasan dhuxul laabsaalax waa guddoomiyaha kooxda xidigaha geeska ku-xigeenku waa axmed ool ibraahim maxamed furle waa ninka musiishanka noo ah markay iyagu xidigii aanu nahay waa ninka dayaxa noo ah dhowr boosba noo hayaa xoghayntu caydirus ismaaciil cabdi weeye dhowr boosba isna noo haya marka anigoo soo koobaya waa dadka af soomaaliga ku hadla ay dhegeystaan meel kastay joogaan laakiin waa dadmageyga soomaalida dhan laga dhegeysto haa laakiin waa dad u gaara somaliland inta badan bk dadku waxay yidhaahdaan bk markuu heesaayo waxa ka muuqata yacni shucuur hoose anigu mararka qaar waxaan idhaahdaa markaad heesayso anigoo ka turjumaayo daawadayaasha ama taageerayaashaada qofka uu haya jacayl waxaa daweyn kara bk because dhibkii iyo jacaylkii adiga ku hayay ayaad adigu ka heesaysaa kii aniga hayad adigu ka heesaysaa yacni boogtii bugtay ayaad markaasi adigu aad taabataa ama aad tilmaantaa maxaad dareenta markaad heesaa qaadayso aad baad umahadsan tahay horta annagu gudbiyayaal baan nahay oo abwaanku markuu midhihii noo dhiibo qisadiina naloo sheego dareenkiiun baanu gudbinaa markaa xanuunku annaga naguma wada dhicin laakiin fariintiun baanu gudbinaa munay adiga xanuunku kuma dhicin laakiin soomaali xanuun ku dhacay oo jacayl haya ama wiil jacayl ku dhacay ama gabar jacayl ku dhacay ayaa markaad heestaada qaadayso ay ku dawowdaa waxaa tahay hubka dadka jacaylka haya ay isku difaacaan wallaahi dareenka dhabtaanu ku gudbino ayay muhiimaddu tahay laakiin dadweynahayga waan jecelnahay maasha allah aad baad mahadsantay wala ma ogtahay inaad leedahay taageerayaal badan anigu isuma haysto laakiin dadku markaa dariiqyada marayso haddii lagu eegeegood garanaysaa inaad tahay bk may aniga farxad bay igu filan tahay dhowr qof hadday salaamaan inaan salaamo adduunyada maxaad ugu jeceshay bk qofkaan adduunka ugu jeclahay oo nolo la qaato waanan haystaa intaas adduunka ugu jeceshay aad baan u faraxsanahay barnaamijkan waxaa gacan weyn inaga siiyey oo aan aad ugu faraxsanahay walaalkeen ciise mid ku daras masoo kugu daraa ciise axmed cumar marka hees baa jirta qisadeeda haddaad iga sheekeyn lahayd ama abwaankii sameeyey laxanka cidii saartay muusiga cidii saartay aad baad umahadsan tahay heesta adaa dadka ii xigay miyaan ku xumayn karaa marnaba xaawaay adiga waa maskaxdii iyo muhindiskii qaaliga ahayd fikraddu anigu fariintoon gudbinaya laakiin waxa sameeyey xasan dhuxul laabsaalax laxanka iyo midhaabay sagaale muusiga qaaliga waxa ku farayaristay axmed ooli ibraahim maxamed furinle ciltiraan dhahda anigu ye dareenka iyo qisaduna maadau bixiyey magacaa magaca ha maka aqbalay adugu kale waad ugu yeedhaa ha waa tahay marka ma waxaynu ku bilownaa heesta xaawa oo barnaamijka hogaaminaysa oo ah halku dhiga barnaamijkaba saasaan jeclaysan lahaa waa tahay markay talo xaaladkay dantiyo xilliguna gunaa haddaa dhibka ii xamilay xilliguna gunaa adaa dhibka ii xamilay markay talo xaaladkay dantiyo
waa tahay aad baad ugu mahadsan tahay codkaas iyo waliba
waxaan kala mahadcelinayaa abwaanka ereyada iyo laxankaas iska lahaa. Dib baan ugu soo noqonayaa barnaamijka munaasibadda ciida ciidul fidri baynu ku jirnaa. Ka waran ciidaada maanta iyo dee sidaad u ciiday iyo maxaad dareemaysaa ciid maanta? Ciid haddaad aragto waa farxad muslimiintu meel kasta ay joogto ay dareenkooda ku muujiso.